waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda tacliinta hidaha iyo tacliinta sare mudane ismaaciil yuusuf sacabka acmaal sare ayaa soo dhaweeyay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد وزير كحيين كعافماتك مدن محمد سعيد عبد الله انا حلبان كينا وما انت ادنى وصول شرف حفله دان دتك كلا كسعود قدر القيريه يولا تليها وزاره عافماتك حقيقه جود حزب قتيل اقوني هند هل كان فديا مرتي شرفتك كلا بعد صحافة كل واحد منكم سلام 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 ورحمة الله وبركاته سلام كذي جلال هاي أفكار إن كورمه لكن هول ده هي قف وها ميدي وروج أفكار البدلو لكن أفسو مال أفسو مال أفكار إني أفكار سبا لكن كيل كأفر أفقوي إن أو لكسر أفكار مايك كي كان في جلدي جو مركل لكن ما كنت دار يعني نعمل دت ك إنه ولا فهم إميديا دت كجرا فهم حتى إلهي ما هدي سواء قدر الخيرية وأنا شكرا لكم جزاكم الله خيرا أنت هوش أس كجرتي هذا حن مركل لي هاي هوش قدر الخيرية مركي لي أسبتال كي واسوق بجبوبي أسبتال كي دبعت أكنت هاجن يا عفوا هلال أحمر رالي هذا هلال أحمر خيرية ومرتقات مدة ذا شيء استال كيف قوي مدة ذي كانت كهائن استال كمركي أي فرح كقادر ربين وحاجة مدولة البدن ولو الكاسو آت دان يلا يقوني هذا لكن فلسا كحد نجي إلهي خيرك السيو فلي بدن يسوع بقولين استالكي وحلو فكري يا دباتا جرتي محل سمايا دليل أول كوا دلها جود أب ومهسين دليل بتبدو مش يجايو وحيكون فكرين إن جامعات كفران أفجو يا مركو أفجو جامعات ملها أرضا دي أفجو هل كان جامعات وين مالن دقالي لو أرو إمارة أو كيدي جامعات إلا غفرو أي قصد بحي كفكرين ما دام دباتا يتمت إن استالك روما الجليو أب ومهسين dadkii hawsha soo abaabulay anigana aan aad ugu warqabay arrintaas dhalinyarada ay ku dhaqaaqayeen dhalinyarada aqoonyahanada ah oo inta badan meesha la fadhiisa oo ka soo qalinjibisay jaamacadaha gudaha iyo dibadda oo deegaanka afgooy u dhashay fikirkaas ay keeneen markii heeder ay gacanta ka qaaday Hilaal Axmar waxaa islaamka muddada u socday waxa uu ugu socday dhaqaalo oo dhalinyaradaas geliyeen inta badan maadaama lagu fikiray hooyo dhalin rabta wax dhaawacma lagu fikiray marka dadaalkaas ay wada marka waxaan leeyahay qurba joog tiran afgooye ma yiridiin waa badantihiin deegaanka afgooye wuxuu u baahan yahay idinku idin baahan yahay iyo dadka u dhashay dadka magaalada jooga buundadii markay baaba'day buundadii magaalada ku dhex taalay awood la geliyey dhaqaalaha ka soo baxay kulli waxaa geliyey dadka deegaanka ah isbitaalkan hadda dhibaatada qabsatay waxaa weli ku howlan qaris bixintiisa dadka u dhashay magaalada muqdisho jooga dhalinyarada aqoonyahanada ku howlan marka idinka doonkiina aaway qurba joog tiri raf gooye waxaan lagu boorinaynaa anagoo maaragtay haddana dowladdeena ka codsanay wasiirka caafimaadka uu la joogo asalaftiisa uu deegaanka yahay in bal loo fiiriyo afgooye magaalo muqdisho culeysada hadda ka jira qofka dhalin raba ama qofka dhibaato ka soo gaarto waxaa afka lagu khafiifin karaa in istaalkaas loo sii gurmado wasaaradda caafimaadka ay xagga ku fakarto inay agabkii loo baahnaa ay geyso wixii loo tari kara loo taro dadka meesha si maart culeyska magaalada muqdisho la soo aaday loo yareeyo marka waxaa laga yaabaa xildhibaanadeena RF gooye ee maanta iman waayey ma aqaan howlo badan leeyihiin laga yaabaa laakiin waxaa meesha noo buuxiyey oo noo kaafiyey xildhibaankeena iyo wasiir ku-xigeenkeena maxamed saciid asagaana kusoo dhaweynana insha allah agasimo asalaamun tahayim hadalla macmacaan iyo wax fiican taariikh wax badan laga sheegay anigu waxaan idin sheegi lahaa caasimada muqdisho ka hor boqortooyadii afgooyaa jirtay intaan caas
عاصمه بقرطيه افغوينا وبقرطيه جرتينا وحي افغوي marka افغوي wa meesha laga qoodinayay xamar marka afgooye beeraheeda maskaxdeeda dadka dawlad jacaylka runahaanti ay u qabaan iyo dawladnimadana aad dareemaysid in meelaha kaliya oo runahaanti dadkuna ay aad u soo dhaweynayaan dawladdu haday tagto xitaa aniga maanta waxaan idin dhihi lahaa isbitaal horta marka hore mahad gaar waxaa iska leh ragga soo qaban qaabiyey maanta shirkan walaalaheena gurmud waxaan leeyahay reer gurmadow dadaalkiina meesha ka sii wada haddii aad minimini ahaydeen maynaatiin hadda ilaahay hadduu yidhaahdana meeshiinana waa ka sii wadaysa waxaana rajaynaynaa in horumarkana qayb ah ka qaadataan isbitaalkan arrintiisa markaan ka hadalno wasaaradda caafimaadka hawshan maray soo gaartay aad baan run ahaantii u turxaan bixinay qaybo badan waxaa run ahaantii waxaan rabaa in halkeenna ka sheego xildhibaanadeenna aamina iyo xildhibaankeena caliba oo labadaba deegaan ka soo jeedaan inay maalmo badan iyo habeeno badan run ahaantii arrinta isbitaalkani ay nagala hadleen ayna ilaa iyo haddana ay ku jiraan ayna ku howlan yihiin maantana waxay ila tahay inay mashquul yihiin dartiis kale ay u imaan waayeen iyo raggi kale ee xildhibaanada kale ka soo jeeda labadaas keliyamaha labadaas waxaan u sheegahay waxay tahay sida aad sheegteen qayb ahaan laakiin qaybaheena kale xildhibaano badan oo caligenay uu ka mid yahay xildhibaano badan oo waxaa jira maxaa ladhahday islaaw axmed islaaw waa ragga run ahaantii maalin waliba ka hadla intii fatahaadahan ay dhaceenna dadka qaybta weyn ka qaatay weyaan inay wacyigelin iyo ay ka sameeyaan dhibaatada meesha ka jirto aadaan ugu xumaanaynaa waan ka xanuunsanaynaa afgooye hadday wax ku dhacaan guud ahaan soomaaliya o dhan anaga waa ka xanuunsanayn maxay laba tallaabo inoo jirtaa afgooye afgooye dhibkeeda waa meesha dhib bixin lahayd magaaladan dhibka dhib haddii uu jiro marka extension ahaanaan u aragnaa dowladda koonfur galbeed iyo wasaaraddeeda caafimaadka run ahaantii iyagoo samaynaya wax walba awooddooda ay tahay dowladda federaalka soomaaliya saad la socotaan maalmahan xurayn ayaa ka socota gobolka xurayntaasna waa maalmihii dambe waa maraan tegayna aw dheegleyo hadda waxay maraysaa maxaa la dhihi jiray aw qoryoole iyo meelihii u dhowdhowaa ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan ummadda deegaankana aan u rajaynaynaa inay horumaraan waa dad run ahaantii jecel inay dowladnimadu adkaato dad jecel nidaamka weyaan runtii waan ku faraxsanna walaalaheena reer qadar dadkana caawiyey waa ku mahadsan yihiin inay horey noo soo caawiyeen laakiin hal mid aan xasuusanno dadka meeshaas degan caawinaad uma baahno because maskaxdooda caqligooda iyo waxaa ku filan inay usoo jeestaan inay horumar yar iyo nabaday helaan keliya maxaa yeel dhaqaalena way haystaan maskaxdii iyo qalbi wanaaggii iyo dowlad jacaylkiina way hayaan reer afgooye ayaga ayaa dhisan kara wayna kaga horumarin karaan xataa magaalooyinka kale markaan fiiriyo aniga maxaa yeelay elementiskii dhan oo horumarka ayay leeyihiin run ahaantii waana wax run ahaantii lagu ammaano ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan idin sheegayaa marka raggii hilaal axmar hadday meesha ka baxeen jadar qadar jaarati haddana jidkii ay dhisaayaan ma aragtaana umalaynaya jidkii waxay ku xiraayaan magaalada muqdisho caasimadii dowladda federaalka soomaaliya dadaalada ay muujisay saddexda sano lasoo dhaafay qof walba soomaali ayaa taaban kara waxa ugu weynan ka shaqaynayna waxay tahay sidee bal meeshan oo 30 kilometer noo jirto islaanta maskiinta ah ee yaanyada keensanaysa say xamar yaanyadeeda iyadoo badqabta ay u keeni lahayd hooyada xanuunsan maxaa la dhahaya isbitaalkii hadda alxamdulillah rabbilcaalamiin waaba lagaga kaafto maal yari isbitaalada kale laakiin dibadda xitaa loo qaadi lahaa siday ku imaan lahayd iyadoon dhaawaceedii loo saa'idinin ilaahay hadduu yidhaahdo marka dowladdiisa la socotaan weyaan waxay ka shaqaynaysa waa sidii nabadgelya meesha loogu soo celin lahaa waxay ka shaqaynaysaa horumarkii iyo sidii dadka beeralayda meesha jooga loogu qaybgelin lahaa mashaariicda iyo waxyaalaha meesha ka socda hal mid cid idin qabanayso ma jirto waa inaad idinka ka fikirtaan mar waliba haddaad tihiin dadka deegaanka iyo guud ahaan deegaanada soomaaliyeed oo dhan kaalmo walboo lagu siiyaa wax badan ay kuu tarayso ma jirto raggani hawsha ay qabteen haddaan annaga sustain aan ka dhigi karin oo aan annaga iska kaashan karin waxa lagaa soo saaray emergencysay ahayd marka waa inaan tallaabada aan wada qaadnaa raggan gurmad iyo kale inaan kaashanno oo aan ka wada shaqayno sidaan deegaankeena u dhisan lahayn dowladda federaalka soomaaliya waxa weeyaan center ayay ahaan jirtay dowladihii hore maanta federaal baa la yidhi decentralizationkii aan ku jirnaay processkiisa dowlad koonfur galbeed baa jirta dowlad deegaameed baa jiraysa degmo walba iyadaa isku tashan doonta ilaa heer tuulay gaaraysaa marka haddeer weeyaan markii tasaabuqa iyo maxaa la dhihi jiray iyo maxaa la dhahday qofka jambiyer noqon lahaa dareer afgooyaa ka jambiyaysan
ما إلى أهري رفقي وحكة كان بيسن نجرب حي على واحد نري ألمنت سكنا بيسن وهذا الدولة نمد تجعل هذا النبض هلان هرمر يبيره هذا يو كفلين هاي يو خيرات ككلي هيسن تنحكت هذا إنه حاوي الدولة دينا وحي وسمينا يسافر سيل تيجي لوب بحنا جد كان هدول دسمه هل كان كمأ كان عايو إلى هدول يراهدو أنا جحل دبعنا الدولة فدرال كوجرو مر موليبا waxaan bushgareeyayna sidii deegaanka shabeelaha hoose sida ugu dhaqsiyaha badan nabadna ugu soo laabato sida ugu dhaqsiyaha badan dhisme loo sameeyo maxay yeleen waa basketka lagu maxaa dadaa cunta siin laha umada Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogan maxay yeleen gobolkaas oo horumar sameeyo gobolkaas oo beerihiisi iyo dalagaysi u soo baxa gobolkaas oo baraara gaara waa Soomaaliyo dhan oo baraara gaartay هذا لا بد أن السياسات مرة ولكن حاول سؤال أنا يا مركا أرنتي سبتال كان سؤال أنا النجا نوقف اللي بدور بولي هاي هذا دور كأنه وقصة أرورة يا أوكلية سدي عن سياسة هذا جود وزارة عفمت كأو في اللين وزارة عفمت ككونفرق البلد يعني كلاش قندونا وحول بوت أود دينا إن لسه دافنا مرة بنا أيضا تاسع جرتو هذا أي هذا لأن هاي أجري أفقوي وستون كيلومترين وجرتا مركا حدنتي dawladda federaalka mar waliba aad bay ugu dhowdahay saas darteed wax walba sameeyneena sidaan isbitaalka iyo hay'adaha kale ee horumarineed ee ka shaqeeya gobolkaas oo deegaanka ugu soo horeeyna degmada Afgooy u yahay sidaan dawlad ahaan wax walba ugu qaban lahayn mashaariic walba la geyn karaan loo geyn lahayn in ayagana aan ka caawino sidii ayagana ay u yeelan lahayd infrastructure-ki waxay u baahan yihiin ay ururkooda ay ku dhisin lahaayeen dadkoodana ay ugu adeegi lahaayeen dawladda iyo gobolka Shabeelaha Hoose maamulkiisana ay wala shaqeyn lahaayeen sida loogu fududeyn lahaa adeegyada ay leeyihiin walaalayaal hadal badan wax ma taro laakiin xaqiiqdan isu sheegayna iftiina noo muuqda anaga runtii waxaan aragnaa Soomaali qurux badan waxaan aragnaa in dibkii uu dhamaanayo mar dhow Ilaahay duu yiraahdo deena cafisa la sheegayaa waxaan leeyahay waxaan qofka diyaar u ah weelkiisa barito wax loogu shubaya reer Afgooye maxaa diyaar u ah isbitaal baan noo dhisan anaga inaan horumarinaan rabnaa dawladda federaalka iyo dawladda koonfur galbeedba waxay ku qasban tahay mashruuca ugu horeeya ee isbitaal la sameynayo mise lagu horumarinayo inuu Afgooy noqdo marka sidaas darteed weelashiina hala nadiifsado macnaha markaan ka wada hadalkaas wuxuu yahay yuusan noqon kaliya isbitaalka beeraleydii waa inay is-abaabushaa waa inay is-abaabushaa dadka kale farsamada iyo waxa yaqiinay gobolkaasi wuu dhismayaa Ilaahay hadduu yiraahdo jidkii dhisankan wuu ku socdaa waa meeshii dawladdii federaalka ee hore ee dawladdii hore ee centralka ahayd ay dawladda dhan ka quudinaysay islaanta yaanyada ka keenaysa meesha canshuurta ay bixisay dawladda Soomaaliya oo dhan ay ku dhisneyd federaalka Soomaaliyana meesha dhisi doontay noqonaysa Ilaahay hadduu yiraahdo aan shaqayno aan iskaashino aan ka wada shaqayno adduunka aad buu horumaray sidii hore ma ahan waxa weyn waa waxa jiro afkaar yar yar oo la isku dirsado wax badan lagu qaban karo isbitaalkan hadda meeshu uu joogo anagoo caawinaadiisa iyo wax walba aan qayb ka qaadanayno hay'adaha kalena sideen sidaas oo kale anagoo kaashanayna aan u dhisi karnaa deegaankaasi wuu daalay aad buu u daalan yahay laakiin waxaan arkaa markaan gurmad arkay iftiinkii inuu soo dhow yahay ilaa aad u yiraahdo aan rajaynayno madaxweynaha federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo wuxuu noo diray doorashooyinkii noo diray wuxuu yiri saaxiibiya laabta meelihiina ku laabta haddii la idin soo dooranayo because habeen hadhowayto waa tuu saxiixay anigu kaambeyn ma bilaabay laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay xildhibaan walboo raba in kursi meeshaas ku fadhiya waa inuu noqdaa qof mateli kara deegaankiisa hadduusan mateli karinna dee wuxuu meesha uu ku fadhiyay ma jiraayo marka si taasay u dhacdo halala xisaabtama xildhibaanada halala xisaabtama dadka deegaankaasi dowladnimada meeshaas ay ka muuqanaysaa Ilaahay hadduu yiraahdo halala xisaabtama xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda dowlad goboleedka koonfur galbeed ee ka mid ah iyo xildhibaanada kale federaalka halkaan jooga anoo og in dhammaantood uu qalbigo ay ku hayaan tabartooda wixii aan la qabanayo laakiin maalinba maalinta ka dambeysa oo dowladda adkaysata annagana waa wada sii adkaysanayna Ilaahay hadduu yiraahdo khayr ayaan rajaynayaa khayr Afgooy waxaan leeyahay guul waxaan idin rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa tallaabo weyn oo la qaaday iyo gurmad oo horumar weyn samaysay Ilaahay hadduu yiraahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.